السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأني ريهام أصحاب تحريف ميديا سود هذا مرلوات إمرس تحت وحن إذن وذا فيديو عصب أول إصلاح قاضي براها بلشادة فيسبوك يوم ملو البهدين قليهد والفيديو غانا روائنا فلنقين يركب حيو waxa sameeyneysa ninkeeda waa gabar madow ah iyo nin madow ah lugaha u dhaqeysa beeshina interview ku soo shubta lugaha u dhaxgalisa lugaha u dhaqeysa taleefanka ku mashquulsan yahay oo taleefankii ku hadlaa aydana lugaha dhaqeysa waqtiga gelinaysa لوغي يدقدي واي ترترتي كارين مرسي بالفيري كبيه اسي جلسي بالمشا وحا كدعه لا داوده انت استلافك يو كسي مشغول سيا او ايدي بو اما جيده او اما هايو لوغاس وقتي اي جلينيسو اما هاي وحير درين بني ادنما اما هايو شكرا حتاكم ادهين hooshii dhameysatay waa iska tagtay taleefankii ku hadlaya galaas cabitaan oo qaboobe u keentay balfiir biisu cabaya shukran kuma sadhihin waa iska tagtay hadana waxba ma ku maqantay warq jornaale u keentay wuxuu yiri waxaad u saaxataa sida maxaa la dhahayay jilbahaagana dhulka dhigo gacmahaagana dhulka dhigo okay lugihii dul saartay xanshadii ku dul aqrinaya okay qofkaas ma waxaa la dhihi karaa qof raaliye loo noqdo taada kale waxaa isla wareegaysay qoftan waa raaliyo raaliye raaliye dhaafta waa jannada galeysa kabaha loogama sii waayo saan waay war raaliyenimada saas ma ahan brother sister raalinimada saas ma ahan inaad ninkaaga lugaha u dhaqdid waa waajib adigu ku saaran inaad cuntadiisa diyaarisid waa waajib adigu ku saaran waa raalinimo okay cuntadiisa miisa ugu diyaarinaysa ma ahan intuu ku dhooso fariiso lugaha ku dul saarto jornaal aku ku dul aqrisana dareen gooni dareenkaas aad dareemaysaa dareen gooni una qanaaya jannada haddii si lagu galaayo hooyooyinkeena aamita soo samay lahayn laakiin aniga ila ma ahan janno in sidaas lagu galaayo raalinimana lagu naqanaa midas raalinimada waxay tahay number 1 ninkaaga asigoo guriga joogo inaadan bixin wareeg aadan aadin meelana dantaada een inaadan aadin number 2 ninkaaga waa inaad cuntadiisa aad diyaarisid confirm inaad ka dhigtid intuus asiga hurdada kasoo kicin number 3 ninkaaga sheygu xiran lahaa waa inaad diyaarisid aad soo carfaayo qurux badan oo diyaarsan aad u saartid sariirta number 4 ninkaaga intuu irida ka baxayo waa inaad adiga aad sugtid aad dhaweysid marxabo si galgacal leh waa inaad ku dirtid number 5 xooluhu kuu keenaayo ama ha yaraato ama ha badnaato waa inaad wanaag galgacay inaad ku qaabishid lacagtuu kuu keeno aad daadis shukran macana inaad afka soo goosatid ma ahan raalinimada taas kuma jirto wafatoobalena habeenkuu nasanaayo guriga oo joogo lugaha u dhaq biyo qandacay u geli u tirtir kareen u mari okay cunto yaroo macaan u samee meel u dhig tv-ga u daar tv-ga intu ku mashquulsan ilmahaaga seexiso oo adiga isa soo hagaaji isa soo qurxiso aad fariiso isanaf waa raalinimada lagu sheegaya midas waa jannada aad ku galeyso ma ahane cunto ii keen wax walba ii soo samee inta soo fariiso jilbaha dhulka dhig lugaha dhulka dhigo waxaan ku dul saaranayaa lugeyga ku dul saaranayaa waxaan akhrisanayaa joornaal cuntada kugu dul cunaya taasi waa bahdilaad taasi waa bahdilaad aad iyo aad u weyn waa ma dhihi kara aniga raalinimo waa wafataobalena midaas raalinimo ma ahan raalinimadana meel darana idinka gashay midda aad samaynaysaana iska daaya ninkiino jiifo aad ka tageysaan aad dhahaysaan antiye ma ninka barkuu soo kaco cuntadiisa sii mise cuntada u kari u diyaari asiga ha cunee dharkiisa asiga ha xirte biyihiisa qabeyska asiga ha raadsade
midaasina waa mid xun iska ilaaliya diinteenana taas meesan ku farin midaana dhowsiina raalinimo waa abuubuunin oo siin raalinimo ma ahan raalinimadana meel qaldan idinka gashay ragow raalinimada meel qaldan idinka gashay riyaam ahaan raalinimada meel qaldan idinka gashay in qof bini aadan la bahdilo lugaha intuu ku dhaqo wax walba kuu sameeyo inaa bahdishid taas raalinimo lama dhihi karo dumarkeena ha bahdilina dumarow idinkana raggiina ha bahdilina nimankiina waxay idinkugu fiicnaan karaan inaa wax walbo oo asiga weji walbo asiga kaala hor imaado inaa qaabishid dumarka raggeena markaas ayagana maxaa la dhahaya waxay ku haynayaan isheeg dareen gooni ah teeda kaleetana ninkaan romantic ma ahan romanticana adaa ka dhigan kartid naagtan baari ma ahan baariga naagta adaa ka dhigan kartid ninkaan baari ii ma ahan oo naagu ila raadsanaya adaa ninkaaga baari ka dhigan kartid qof walba waxaan huwaa wuxuu asiga samaysto uun inuu qofkaan naqanayo qofkaan haddaa xumaysid inuu asigana maxaa la dhahayay oo xumaanayo oo duurkiisa galaayo naag raadsanayo laakiin ninkaaga haddaa wanaagsatid naag kale kaama fiirinaa afartaba adaa ugu filnaanaysid oo raaliya waa unaqa kartaa ninkaaga wanaajiso naag kale yuusa kaa aadin ninow naagtaada wanaajiso iyosan maxaa la dhahayay isku imaanin isku dhac iyo maxaa la dhahayay dagaal iyo buuq iyo hiririg iyosan isku imaanin videogan videoga xigo insha allah waxaa idin rajeynayaa kulan dambe oo xiiso leh daawashadiina ha badnaato asxaabta xariif media soo dhaweyn wacan insha allah.